السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي الغالية، أصحابتي الغالية ستهين في عنتهين أما النبات قبتين إلهي إذا كي سويدي رجعنا مركز تؤدون كجوكتان إي سودو هذا أنو سودو هذا خيري فرحة لسودو هذا إسكو سو نقط كلو بناكسن وما مواني مركلة يا جنال كيني مواني إي صاحب الغالية أغيار تشرفت له هاي هدايا صوكلي تضرب الساعة كهر ساعة كده هري يا وقتي قرض بدنا ما شاء الله ما شاء الله سود بعد وحن كهلا نين الدنيا جوا محا أركتي كل لابن أكبر في عن يصدر أما يرب قيبت اللي بعد ويا أتك حوغاير أوكي ويا أملينا يا الحمد لله I feel okay هدايا مركز سوقلها وحوايا لقريا بوكا بوكا دوت كوم هاد لك الحمد لله ما شاء الله سودو هذا خيري فرحة لسودو هذا وحان إذن إري وحان كسو هاللي دونا الرماها عن داود لهين لكن دعائي اسبدل وانا دبديت دعائي اسبدل حل اي اطحي ماشا ميال دي رجلين واي دي رجلين تنمت غير قبتو wax laga fahmi kara allah ka dhigo ii soo dhawaadana soo dhawaada si hada u fiirsana waa afef inaan afef tan raba insha allah haqiqi haqaagaba waa wax fiican afefta waxa la yiri afef hore ama adkaysi dambe marka meeshaan xoogaa yaro sanadaha fadhina sanadaha dad badana isbaranay maana walbana dad cusub ay yimaado ama soo laba noqdo ama banagu cusub marka soo dhawaada nin adduun joogo maxa aragtay ku laaban waxay ka walaxtahay adduunyada hadda joogtid wax badanaa la kulmeysa ama oo qofku la kulma allah barakee wixii la kulmaayo inkastoo waxa la kulmaa uu kala badan yihiin kala xaal yihiin hase yeeshee waxa la kulmaa markay tahay inta badan dadka qeyr allah siiyo ma sinno da'aadeenu ku sinneyn danay leeyhiinu ku sinneyn dabeecadeenu ku sinneyn damceenu ku sinneyn dan adduunyo dhan ma sinno wax dhanba ma jiro ilaahay baa dhan ibni aadanka mar walba waxbaa raadinaynaa talo waa tii ilaahay waxaan bixiyo waa dhiirigelin waa talo arrinka kalena waa wax private ah oo gooni loo ballansado oo nafaqo la baranaayo ah saa idiin sheega hadaayiba dukaanka haddaad u baxdo dantaad uga baxda inaad ka soo qabsato waa fahansan tahay dad caana ka doontay haddaad cunno ka doontay inaad soo gadato ood lacag bixido ood soo qaadato ood cunto cabto dharka ku dhaqato dharkii ahaa guriga hooshiisa ahaa howl adduunya adigu ila garo marka qaybtaas private-ka youtube waa ka baxsan tahay haddii lala soo xiriiro waxaa fiican qofka inuu iska akhbaaro waramo wuxuu iga soo fahmayna hadduu gaari gooni qofka u rabo ama gabadha u rabto inay gaari gooni u soo dhacsato laakiin haddayna soo dhacsan karin anu afka u gelimaa wixii dhiirigelina guud iyo gaarba waa u bixiyaa dadka marka qaarkood ay soo raadiyaan waxa aniga aan qabta camal ahaan laakiin aynan u rabin camal ahaan inay u helaan halkaasoo marka wuxuu ka yimaadaa khilaaf waxaa fiican horta inaan indhaha layska xanjaynin oo wax la fahmo okay maanta oo dhan danahaaga dad raacanayso waxbaad u goshahay waqtiyaad u goshahay qarashaad u goshahay wax kastaad u goshahay sax tagsiga daawacato waad ogtahayna lacag bixida waa soo kuu qaado kuu geeya meeshaa rabtay dukaan haddaad tagto ood basketkaaga jiidatid adeega aad gurayso dhan waa ku talagalaysaa lacagtooda inaad tiilka ku bixinaysid ama maqalka aad ku bixinaysid sax guri haddaad kiraysato inaad bil walba kirada toos u bixido waa ku tala jirtaa mobeel haddaad soo qaadato ood contract soo qaadato bil walba inaad lacagtaa bixido si uu kuugu shaqeeyo waa ku tala jirtaa ilaahay idankiisa korontadaas haddaad la hadasho kambaniga korontada inaad biilka bixido bil walba waa ku tala jirtaa marka waxay ku suurtoobi weyse ma aqaano dabiibkii aan rabaa lacagna biximaa qaybtu waa shaqa idinire saas waxaan rabaa marka gabdho badan aa dhaho oo youtube-ka maad ka sheegtid dabiibka inuuna free ahayn haddaba maqal
maanta oo dhan haddaan dhaho dabiibku waa lacag, dabiibku waa lacag. Dadku waxay moodaa inaan lacag laga rabo oo ayaga dan laga leeyahay. Qofku waa inuu dantiisa soo dhacsado. Haddaanu soo dhacsanada dhib male, waxaadan ogeynaa layidhi kuma damqaan. Dahab iyo luuladii halkaa lagu qaybinayo oodan war u haynin, ta kuma damqaan si uma ogitid. Calaf wixii lagu leeyaa la helaa, gabadhii calaf kule way heshaa, wayna u quurtaa, wayna u ogoshaa. Marka gadaal ha loo dego dadka aanan arrinkaa rabin. Gabar walba oo YouTube-ka iga maqasha inay ila soo xiriirtaa maaha. Waayo dadka qaarkood waxa aan ka hadlaaba ma fahansano, waxa aan ka hadlaaba ma fahmi karaan, waxa aan ka hadlaaba baahidooda maaha. Meelo badan aan ka fiirino. Qofka la soo xiriiraa dabiibii dadaal hadownan daruuri adiga ku ahayn tan anigu ii maaha. Anigu waa shaqo, dukaan haddii la furo, qofkii soo galo unbaa wax ka gatay, wixii baca loogu riday qaatay. Qofkii soo galo dhex meemeereysto, iska fiifiiriya alaabaha yaa yaallo, albaabka ka degto, wu fiifiiriya, they call window shopping, iska fiifiiriya. Marka haddaad ila soo hadlaysaan xataa, it's fine. Waa iga warwareysan kartaa haddaa rabtid, oona YouTube-ka waxa aan ka sheegaa aqligaagu intuu dhalo. Waxaaseen ku heli karaa inaan lacag bixiyo. Ma lacag ma bixinaya miyaha faraha aan ka qaado. Haddaad intaas ku hakanin, haddaad ila soo xiriirto, no problem. Waxaan ka fahansanaa kuu sheegi, ka bacdina waa iska bixin. Okay, taas waa taas. Midda xigto, wax walba hadday tahay waxaan inta ka sheegay, waxaan ku iri Ilaahay bari. Taas qasab waayo, dhammaanteen bina Ilaahay barino. Midda ka xigto, waxaan ku iri waqtiga yuuna kaa siibanin. Daktarada la xiriir, aqbaartaada ogow. Iyadoo aqbaarta Ilaahay baa wax oga la soo ogaaday, bay dadku haddana meereysanayaan. Mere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 
ogoleyn dadka laguma dhibo moogta su'aal aakhiraadka dadka laguma dhibo maanta oo dhan haddaan aniga kugula kormeeraysto waxaanan aniga qabanaynin waa laisku nacaa waxaas oo kale naftaada lama dhibo aniga waxaan arkay dad badan oo dhowr mar raajiciyey brogramka dabiibka ee su'aalo marba nambar iga weydiiyey oon inta nambarba ugu qoray no booking oo hadda hadday isoo damcaan xataa warkooda aana furin waayo waa same thing hadal yaroon kaaga soo jawaaba laguma bogsoodo allaha ku baaniye dadaal aad u kacdo ayaa lagu bogsoodaa haddaadan dadaalkii iyo nafaqadii iyo jimicsigii iyo wax walba aadan dul dhigin caafimaadkaaga waa iska meeraysan kartaa anigana hay waxanaaqin waxaan arkaa dad ii raadinaya sidii bil dhalata maamu waano ii jawaabi jawaabi markaa kuu soo jawaabana bash salka dhulka ku dhufana intaasay qanaaca u tahay waxaas waa ceeb fiiri danahaaga xisaabtan waxaa layidhi waxaadan ku hurayn iyo howl layskuma darsado caafimaadkaaga markay noqoto ukac qasab maaha inaan kula shaqeeyo intaanba warka muhiimadiisa kaaga sheegaa caafimaadkaada u kac mar waxaa jirto anigu soo dad badan lama shaqeynin dadkii ay lacag adag haysaan ilaa wadamo fogfog ay u dhoofeen laakiin wax kicin karo hormoonkooda ama sixi kara ayna jirin oy wixiiba wada durgeen shan sano gabar ila socota shanta sanaba saanaan uga dul hadlaay shan sanana way haysatay lacag si fiican ay iskugu dabiibto ilaahayna uma qorin iyadana iskuma qorin laga yaaba inay haddaba i maqlayso way soo gashay qadka waxay tiri haddaan ka soo noqday meelo fogfogoon u tegay dhiirigelinteydii dhuudhuujinteydii kabii baa layidhi maxaad ii qaban kartaa intaas markaasii baaba-aysay maxaad ula sugaysay waxba ma quurtisoo maaha hadda maxaan kugu qaban karaa marka shalay da-daadii hormoonkaagaba intaan ka yaraayeen waxaan laguu qaban karin hadda maxay tahay hadda anigaa soo dhali kara miya marka wax iga tag haddaa tiraa waa la qaracmaa haye haddaa tiraada wixii haddii la waayo waa la qaracmaa saan wax idii kugu darsadaa bal ii sheega dad badan marka waxay noqonaysaa iga raalli ahow inaan dhaho iga raalli ahow ilaahay baa waxaayo ma raba inaan kugu dambaabo isla tacaalka haddii adiga aadan diyaaro ahayn aniga haygu eedin waxba haygu eedin dadku ala si ay soo kacaan
هولي قفصدان هبينكي فيد كي سيحدان جمعسي كي تاقيهين مساج كي تاقيهين قارا شور داني اسكو شوبين عادا لفهاق قودان يسيد لفهاق انا اقودة واحد قرش هلي كرتو وقتي قاقان عادق عاد اسكو بيشو إبادة كسوكي هاديك وقو عادك تهدن عدنها ايدنا انت كباح هذا الكاميرا كان مئيو وحاد عدو داد بدن وحما مقلا وحنا ما فهمين انا افيف تامر كرباع بليس اس قياس اس حساب يا لير انت لو حسابين حدادن اديغه وحسكو او غولين او دقالي ايو مهلي كرايو ما فهمي كرايو ما لغا قتما قان اتاغنت هي ايغا لهو دي رجلينتا ان ميشان كودو اسك دغي سو حداي كو انفعدو لوقا وحان انت كشيغن كما شيغو قبدها ان لا شقي كلي وي اوغيين دي رجلينتا انتا لو يماده انتو الهي وحيقا قرسي چانالك اوغو دي رجلين تبادن او شان تكون او فيديو هاي رادان ها دي رادانو قدال اسك مريو واد چانالكان ماموانو ايو اسحاب تقاليغا بليس ام بليس ام بليس فيديو كستمحسو سنكرو انا ايدين دهو انتا كون نغادا سسكرايب هادا سارتان چانالك شان تكون او كوصو دادنا دحمشاح كاليغا كوب شاحو شبطايا كوب بيا او شبطايا بوستا اسي ساعتايا بنان لفر يساتايا حاريغا دغاها كشو إلهي وحان كرجينا إنا دغاها كاغا قايلين إلهي وحان كرجينا يا إنا دف صوماليغا كو هادلا فهنتيت إلهي وحان كرجينا إن شاء الله إنا دانيغا دب حاسي ديغو نقنين دمركو وحبا اسكو ما قوران إن يرو إلهي كرالي نقض ماهاني حادل كان كو هادلا يا لغا عرودا سا لغا عرارا dadka ka qaar intaan hadlaaya miriq lagu yiraa markaas ay araraan haday soo noqdaana qeyr hadayna soo noqono meeshay tagaan meel qeyr laala ka dhigo qeyr laa ay siiyo kor waayeel waa wada indhama maqashaan meeshan maanta waxa ka cad oo nidiin confirm gareyna kor waayeel waa wada indho dabeecad kulul anigu ma xamili karo geela garoorka keen anigu wax leeyraado shaqul kuma lihi gabadhaha ay imaana qaaran xaasiheen gabadhaha ay imaana qaaran odagooda la joogin qofka imaanayo micnaha uu imaanayo anigu ma aqaan adeeda garanaa waxaad u imaaneysid haddaan awood u lahayn waxaan wadwado dadiga qaalisano 10 jeer ugu soo laba noqdo coachingkoodu qaali yahay jirto wiiba social media ka sheego anuma barbaynaa idinka nixiin aad ugu soo jabtaan hal maalin because ma beedin xamili karo hal qof aanahay hal hal aad ila shaqey karaayo qofki ilaahay markaas calaf ugu daro haddaan laakiin maanta naadiyo naadi waxa laga yaabaa kun gabar inay soo fariisato lacagna cidiideysa male kun gabarna ma hayn kara kun dabeecado kala noocne keligay waaba ayagaabay naafeena kunkaas qofaaba huh ila tagaayaba waxaan aaminsanaa dadka badan iyo biyo ka badan baa ku qaadaa marka waxaan ka afeefanayaa wax wicid la yiraa oo toosa inaadan iga filanin oo halow isdhahno haddaadi balansata xataa waxaan isku wareysanaynaa cod diyaaran hay soo qabahay maamulka soo waca sida hadaba yeelno meel hoosoo private oo cidna labaysa ay jiraan dadka fadhiya xataa dastuur ay ku fadhiyaan ilaa la yiraado ma ku soo qaba karaa ha maamul firaaqaan haya saasa isku soo qabano waa dadka la shaqeeyay badi ayagaaba shaqaala ah ayagaan rabin wax loro hawshii loo direeyay ku maqan yihiin danaana u socota allah gaarsiiyay muraadkooda abshira aamiin ya rabbikani ku islaam ba allah sahlo saqiro marka waxaan ka afeefanayaa dabeecadaha degdegta ah xanaaq leh nerfiska ah yaas waa ugu nafisi kartaa waa sheekaysan karnaa waa aragteen sida su'aalaha kumanaana iskor saaran su'aalaha ama habbi inaan ka adeego inta ilaahay wax iga garasiyo garaadkayga ah laakiin in cagta dhulka laygu garaaco yant laga bilaabo hadda waa part 2 in adduunyo joogo maxaa aragtay ku laaban ma dhacaydo arrinka kala waxay tahay insha Allah waxaan rabaa inaad wax fahantaan aniga maamawaano si publiga u shaqeeya shanta qaaradoodan ka shaqeeya programka dadee dabiibi dadal wa digital program dadaa Afrika jooga dadaa Carabaha jooga dadaa Yurub jooga America Australia shanta qaaradoodey ka soo galaan gabdhaha gabadha u bareeftay inaan afaara iyada u private kala shaqeeyo horta inta badan waxaaba u soo gudba programka qof Swede ah inta aan suudka ahayn oo haadeysana way noqdaan programka waayahaba waa ka diiday gabar babababa dhahaysa inaan aqbalo waayo aniga ku hayn doono anaad ila joogi doontaa aniga waa qofka 10 ka jeer wici doontid
marka aniga iyo dadka ku private-ka ah sa isku maqashaan kala reeb waxaad ku kala reebaysana wax kala maaha xaqeega xaqsan waa kula jeclaalahay inaad ku maareysaa saas oo kale laakiin aniga haddii qas ahaan daniga leedahay soomaaheen waxaan ku qabanayaa dhirigelintaada dhuudhuujintaada niyad dhisidaada nafaqadaydaygaaga danahaaga hoose ku private-ka oo dan ibni aadanka kale kala sheekaysa kar inaad iiga nafisto oo iskugu ka arin uruuriya soomaaheen marka ani haddaad ugu talagashay inaad igabagabaydo marka hore waxay igu dasanayn iga leexo runtana haddaan kuu sheego gabadha baariyada ayaan wax ku darsa karaa gabadha danaheeda u xasilka waxaa layidhi meelsay u taalaa loola yaalaa hadalkayga aniga naftirkayga haddaan qaylo ka dhigoon buuq ka dhigoon degdeg ka dhigo waa ila hadli kartiin inkastoo maalmaha qaar aan energy iska haayo oon shaqo badan ii oolin oon rabo inaan idiin adeego ama gabdhaha lala shaqeeyo aan u adeegayo hadalka aad ka dareemaysiin xiiso qaas ahaan maalmahan oo guuriyada maqlo hadalkayga ka dhadhami kartiin aad ayaan excitement u ahay farxad ayga muuqata waa qof islaama soo farxadiisa ila sheergareeyey marka haddaad aragtaan aniga waxoogaa hadalkayga iska yara daciif yahay maybena hurdo kasoo kacay macquul inuu samboor igu kacsan yahay shaqadu inayga badantoon daalanahay saqdhaxa inay tahay waxay noqotaba anaa shaqsiyan maanta fiil garaynaayo low laakiin maalmaha qaar abababababa aan dhahaayo oo xataa qaarkiin ay dhahdiin ma dhallinyaraa tahay a maalmahan habi habiyaa tahay horta waa noo dhuumatay qof yaraa tahay yaraanu ma jirto ilaahay ha keenee inta yarna allaha u dhiirigeliya noloshoodii naftoodii danahoodee aan wax idii sheego maybe farxadan soo maq farxad dabadeed excitement aad iga hesheen marka haddaan usoo noqono danaheenii marnaha iga filanina wax adiga dantaada inaan aniga afka kuu gelgeliyo ma dhiirigelinta qaadatay mase adiga ka cag wareejisay dan adiga aa leedahay haddaad adiga danahaada ka cag wareejinaysid anigu kugu toogtoogi maayo waayo waanadu waxay dhashaa dallicis qofka markaa waanida wuu dallici karaa waxaad arkaysaa qof dhan oo nafaqo fiican u baahan oo dano u baahan oo dadaal u baahan oo markuu waanadii dhegaysta u maleeba saa inuu ku kifaaxo caafimaad ba ku helay yes hadalka macaan ama hadalka degan waanada leh qalbiga wuu diiriyaa qofka dhiirigelin uu siiyaa laakiin waanadu maynan ahayn fitamiinkii la liqaay waanadu waxay ahayd wax fahan haddaad ooyeysa iska tir oohinta haddaad isku malaysa qof liito ma liidatid ilaaha ku doorto darajo ku siiyo kor isku soo qaad marka waanadu markaasay roon tahay ducadu way fiican tahay dhiirigelintu way fiican tahay wax fahanka noloshii iyo akhyaarnimadii waayo aragnimada way fiican tahay hadday noqoto inaa ila soo xiriirtaan hadallada xaaji macow lagula hadlo oo ah haa aniga saan kuu raadinaa dadkaba uma jawaabtid eedda iga daaya eed qofkaan ku arka commonka inuu la soo galo qab waa ka xiraa qolkiian kuu jiidaa eed hal janis oon eeddaba siinaa ma jirto hay eedeynina dadka qaar intay ku eedeeyaan markadaba ku caynayaan waxaa layidhi dhallaankii dheeshaada bartaa ila garow farta geliya dadka inaan isku sii daayo oo intay i bartaana waxay doonaan bababa lasoo dhaan aniga muu baahni hadalka dhegayso wixii kaa anfaca ka qaado haddaad isi boodo kheyr haddaad isi boodin dhib ma leh khalaas wixii dan ilaahay loo sameynayo lagu daali maayo taas waa sanada meesha iiga aragtaa allaha noo sii siyaadiya waqtiga shaqada aan aniga qabto waday leedahay waddo waxa siyaadada oo bilooyinka oo badan oo badan oo laga wada dhargooyo in yaray jirtaa maalinta albaabkiisi xira keligaa kuu furimaa haddaba dhegayso gabdho badana waxaan arkay brogaraamkii hore markuu dhammaaday markaan xire soo fariistay oo dhahay bookingkii aan soo diray haddaan rabaa haddaad adiga wax kaa qaldan yihiin anigana ha iga qaldin haddaba joog bishaa markay dhammaato waxaan rabaa inaan bilaabo ogeysiis ku talagal wixii ka dambe brogaraamku waa xiran yahay bisha dambe haddaba ogeysiiskaaga sii qaado brogaraamka hal saac oo ahaa haddaa raalli ku tahayna umo haddaa raalli ku hayna ka leexo hal saac iyo kaydka hal saac iyo kaydka iga tag maxsalaamo goor aan soo celi doono cashir bixintana wallaahi ma ogi inaan daalanahayna haddii ilaahay adiga garashii garaad ku siiyey codkayga ka dareen waa daalan maahan waxaan taaganayaa iga dhameeyo
dadka ila joogana waa dahab iyo luul waxaan u daalay ama taqaanin haybis maanta dhan raajicis maanta dhan meeqa waa goor maan imaada iisug xilli lagu kala baxayaan rabaa gabdho badana waxaa jiro xanaaqaya already jase u xireele waa gift qofkii u leh maxaa la yiraahdaa calafa ka faa'iideysanaya waxaan waa calaf mugt wixii calafaa la cunaa meesha hoose aniguba mar walba ma joogo gabdhaha lala shaqeyna ma joogo waa meel shaqo xafiis haddii la furo 4 saac baa la dhex fadhiyaa unless uu yahay meel 24 hours laga shaqeeyo xiliyada xafiisku u furan yahaa la furaa sax xisaabtan adiga maxaa kale kuu soo haray cashirka ama kaydkaad qaadani ama waa la jaan qaada ama meel dhexaad uga timid waa lagu soo celiyey dastuurka inay jibiyaan soomaalida aad ay ugu fududtahay marka kheyr allah idin siiyo waa mahadsantihiin waa ogtihiin oo maleynaa brograama hore idii sameyn jiray maalin maalmaha kamid ahaan xiray waxaana u xiray isqa qabsigooda bate kana sidoo kale qaqabsigiisa ma badno alxamdulilah laakiin waxaa badan dadka dan iyo daruuri u leh ee banaanka u taagan hadhowna igu eedeynaa ii jawaab qoraal yaraa lasoo diraa ii jawaab biriyaa waramaayo oo aniga ii xud waramaayo maanta haddaad salaantiiba aad riixi weyday oo assalaamu calaykum ka badan aadba idhihi karin biri xuddaada ma ka warami kartaa saad xalkaad raadinaysid ilaah idinkiisa aad u heshid waa may marka xisaabtan hadal macaana wax layga qaadaa isku duceyn isisalaan isbarasho isku xud waran iyo adoo wax u quuro danahaaga hadhow markay nafaqo badan oo kumanaana kuu soo daadato waa waxa dhaqaatiirta inoo leeyihiin waxba lagama qaban karo arrinkaaga sababta oo ah waxaasoo nafaqa inaad cidubo ku bari karinaa la ogyahay qodahay kaa jiraanna inaadan isku keeni karinaa la ogyahay marka albaabkaa lagu xiraa dadka qaar ayagoo wax loo qaban karaa layiraa guriga gee qofkaan tiisiyaa gashay nagu kala wada fanta laytarka qofka naqaska usoo celiyo ee sambabada loogu xiro mar baa laga xirtaa oo layiraahdaa no need looma baahno sababta oo ah jirka dhanaa wada liito nafaqo male sabood male qarasaa ka buuxdo gaasaa ka buuxo qofkii naqaskaa dhibaa aakhira usii galbanayo qofkii macsalaama lagu yiraahdaa gabdhaha qaarna saas waaye hormoonkoodoo sineynaa la arkaa iska sabraa la yiraa marka 4 beriyay oyneysaa ka bacdina way sabraysaa timeka will heal waqtigaa ku bogsiinayo marka maxaan iskaga xiiqinaa hada hakad yaraana soo kala dhexgalay marka wax la iskaga xiiqiya ma leh qof dantiisa aanan hore u wadin marka taas raali ku noqda haddii adiga dantaada hore u wadin ma aha in laisku kaa xiiqiyo problem halkaas uu ka dhaco maaha dad badanna waxaan arkaa runtii in ay hadalka la meereysanayaan iyadoon dhibaato ahayn aniguna kulley waxaan u diyaariyey inaan dhaho haye habariir macaan insha allahu khayr salaamu calaykum dadka qaar markaa intaas u soo qoro ilaa ayagiiba dan kale ma laha su-aasha ay wataanna waa su-aal already aan youtube-ka keenay wax walba waa idiin sheegay intii aan idiin aqaano ducayso dhakhtar u tag isla tacaala waxa kasii xag jiro meesha aada u socoto ood leedahay igu dar qololka aan ka hadloon leh qolkaasaan joogaa waa 10 qol aan umalaynaa ama wax lamida 7 qol wax saase nafaqada ka baxdo dadka qaari iweydiiyo waa qaybta shaqada marka anaa ka ilooba haddii la doono video kasta markaan soo galo qolkaasaan u adeegayaa adeegan waxaa iskale qolkaas qolkeena private-ka saas inaan dhahaa malaha ana ka iloobi sorry wixii eed dhinacayga soo jiro aana warka waadixinin adeeg ba haddaa maqasho programkeena private-ka wa haddaan dhaho waa dadka lala shaqeeyo xilliga uu furan yahay qaybtaas su-aalaha inta badan waa idii soo jawaaba meesha waa buuxdaa gadaal oo dega dhegaysa aqliga la kaashada ilaahay la kaashada dhakhtarka la kaashada raadiya xal haddaad tiraadid kama maarmana ogoloo wuxuu waa shaqo wadadeeda u soo mar haddaadan wadadeeda awoodinne ka leexo waxba ha isdhibin anigana ha i dhibin qeyr badan iyo farxad badana ilaahay noo wada weydii dhammaan qofkii si qaldan u hadlo waxba saasa kaama qaban karo laakiin qadkayga inaan kaa xiro taasu waa wax ani caafimaadkayga ku jiro adigana insha allah caafimaadkaada ku jiro waayo maanta haddaa igu xadgudubtid oo aana waxba kaa qabanin berri maxaa kuu diidan inaad haddana igu xadgudubtid
soo ani haddaan kaa yeelo maanta oo igu dhacdo dibiri inaan kaa yeelo maaha, walaa channelka walaa nambaradan hortaada yaallo. anigoo heli kara in lay salaamo, layskay baro, lay xud warramo ama lay aqbaar warramo intii macquul oo qof islaama lala sheer garayn karo maaha inay sheekadu noqoto. waa kula soo xiriiray ii soo jawaab. ha iga filan inaan toos kuu soo waxo, ha iga filan adoo si qaldan iila hadlay inaan kuu soo jawaabo. xaqba uma lihid inaan kuu jawaabo haddaad adiguba si qaldan iila hadashay, waayo haddaan kuu jawaabo waxay noqonaysaa saad iila hadlaysid waa qalade, ammaani sii. saas markaan ku dhahana waxay noqonaysaa inaan anigu galdaradii aan dib u yeesho. marka way fiicantaha in lays maqlo, way fiicantaha in lays fahmo. dhowr marna waa ka soo hadlay, si xun yaa layla hadlin, degdeg ma rabo, isoo waxay dhihino anii ha ii xil saarin inaan ku soo waco. wicid markay noqoto meeshaan dad badanaa soo gala qadka, masajka waa lumaa. xilliyada aan wax soo dhigdhigaayo waa ka agdhowahay aalada, igu soo xira markaasoo kale. haddaan soo diro qoraal oo idi dhaho waa fadhiyaahoo kale, soo gal markaas codkaaga, toos u dhigo aan kaaga soo jawaabo. gabdhaha wax dadaliido ma jecli inaan la sii saaxiibo. gabdhaha saacadda wasaabkooda ku xiray ama taymka ku xiray oo muddo ka bacdi masajkooda isdaliidaayo ma u jawaabo. masajkaaguba haddii aad taym garaysatay uu kaa daliid maayo, anigu ma rabo inaan anna mid kuu soo diro. sorry, ha iga dhigin qof xun intaad wax ii duubta haddaa daliidi oon aniguna aan wax kuu soo diray waxay yihiinba oon dabadeedna kaa daliidi. waxaa samaysa la sameeyey. haddaa intaa qoraal ii soo dirto anna aan qoraal kuu soo diro, ha isku day inaad toos ii wacato oo qoraalkaa soo diraysa ay ugu soo xirogelinaysid. wicidda ma rabo haddaad soo celcelisana nambarkaaga inaan xiro. ka filo, hana iga xumaanin, waayo shaqaan hayaa. qoraalaad jeclaysatay inaad igula hadasho anna waan kuu soo diray. asalaamu calaykum, asalaamu calaykum aa tiri, wacalaykum asalaam aan ku iri. dan khalaas, maxaa kaa hadlayay? ma ku soo wici karaa nin haddaad igu noqoto? ka war ilaa magac iyo ma sheegin, codkaagii dumar ahaan kuguma aaminin. haddow nin isoo wacday ka war, miyaan rabay inaan nin anigu u gacan galo mase nin oo brogaraamkayga ahaa inaan la hadlo. ha isku qabanin dumarka ku jira aaladda qaaraa ragga la sheekaysto oo la qoslo oo la baashaalo walaalow halkaas layska dhahaa. qaaraa iscaayo nin ragahoo dumar caynaa arkaysaa. miyaan rabaa inaan arrimahaasoo kala galo? waa maya, lix sano meesha nabad uma fadhinin hadday sheekadu xadidnayn. ilaahay baa nabad nagu fariisiyey, laakiin waa xadidantaa warku. ilaahay dadaaluu ku yiri waa kula jiraa. maanta haddaan niman isku doondoonto oon afaaro niman isku doondoonto, birri waxaad arkaysaa iyadoo sheekadeedu suuqa ku silacsan tahay. hortaadayna ka muuqataa dumarka aaladda ku jira sida loo wada galaayo ama qaarkood loo galaayo. marka waxaa layidhi banaankiis mare, maradiisa xanan ma taabto. waa ogtihiin inaan boqolkiiba boqol ka fooljignaado rag wax lagu darsado. haddana waxaan rabaa inaan ka fooljignaado dumar wax lagu darsado, waayo dumarka qaarkood anigu danayguma jirto. ayaguna sibay u wareersan yihiin allah saani ka dhigo oo xasil ka dhigo. dabeecaddii oo qalqal, hormoonkii oo qalqaldan, qofkii oo waxba isku quurin, qofkii oo degdega, qofkii oo qaylo bartay, qofkii oo xanaaq bartay. inkastoon inta idinka waaniyo ood inta soo marteen badidiina, shidanaaba shidanba, wax allaala waxaan channelka ka sheegay qaaraan dhag u dhigin ood u malaysaa hadda inay wax yar iga fahmeen nambarkana soo qaateen soo carareen. waaba dhici kartaa inay saas sheekadu tahay, waayo dadka sanadaha ila socday marna iima quuraan inay iga galdarnaadaan ama buuq igu furaan. marka khayr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydii dhammaan. mararka qaar waa inaan af soomaaligan ka hadlaa ku soo daro waxaan aniga qabto, sida inaanan anigu wax gedin laakiin waxaan dadka baro. qofka barasho wax u quuro ayaa gadashana wax u quuro. naftirkayga waa inaan wax fahmaa. qofka barasho wax u quuro ayaa gadashana wax u quuro. qofkan barashadiiba aanan haynin dan gadashadiina ma heli karo. soo saas aawadeeda waa in lagu kala haro. kaagama xumi haddaadan diyaaro ahayn barasho iyo gadashaba. su-aashana waa ku ogolahay hadday salaan ku bilaabato, isku duceyn ku bilaabato, tartiib wixii markaas as leedahay maamuwaana waa kugu dhaanta ii weydiiso. inta ii weydiisatana waa idii soo celiyaayo soo roorta iyo sii daa su-aalaha iyo waxyaabaha cabasho haween iyo ciladaha aan ka hahadalna dabiibka iyo kulli waxay soo hoos galaan daryeelka dumarka ku habboon, waxa dumarka u daran, dadaalka dumarka laga rabo, ka sii cashir qaado orod xorriyadaada xal ku raadsa insha allah. haye amurta kheyr allaha ka dhigo. fiidiyogan haddaa dhegaysatay
wax iga fahan qaybta private ka normally waa hal saac oo kaliya hadii wax gift iyo bilooyin iyo wax soconaya ay timaadana waa lagu sheegaa haddii fursad ka faa'iideysan kartid hadii markaas aadan calaf ku lahayn ma taaba kartid waligaaba niyada ku hay haddii calaf ku leedahayna waad heli waxaad xaqiiqa ka heshaan allah ku barakeeyo aamiin ya rabbi dadka wax raadiyana waa dad wax u ogol waqti iyo barasho iyo jacayl iyo ogaasho dad wax u ogol waayo marka qeyr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan lectureki kale ee part 2 ahaa nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laaban waa kaasa qeyr allah idin siiyo haddaan mustaqbalka kuu soo diro videogan ama idii soo diro uun ku dhaha maama soo dhegaysasaa wax iiga fahantid waa ku kaasa youtubeka markaa timaado commonkiisa yaan lagu hunqaacin waanaa dib kuu soo celiyey moogta markaan kuu bagi waayaan dib kuu soo celiyey inta badan fiidiyoyada aniga iga waramaayo ama iga akhbaar hadla meel aan dhigaa meel markaan dhigo hadhowto qofkaan isfahmi weyno ama waxaan fahmi waayo waa u dira xanda fiidiyoga soo dhegayso bal waxa aniga aan qabto wax ka soo fahan waxaan aniga qabto waa program digital program oo coaching ah ama cashir bixina ama cashir barasha ah dhirta ama nafaqooyinka hormoonka u fiican ama caafimaadka guud ama caafimaadka gaara laga bartaa aniga ma gadee markaan ku baraa doonanaysaa qofna meel kuuma fadhinaayo qof walba adduunyadiisa u ordaa haddaad tiraa ka war iskuulka muxuu lacag u qaadanaya aqoon buuba dadka baryaay macalinka qur-aankii dugsi qur-aanka muxuu lacag u qaadanaya qur-aanka ilaahay buuba baryaay taksiga waaba baabuur wadada oo reedhi saarane muxuu lacag u qaadanaya oo waba sii socdaa ma sii qaado restarantiga oo reedhi cuntadii weeba kariyeene digsiyo cuntaabaaba buuxee may masaakiinta dadka baabaahan iska sii siiyaan guriga waaba la dhiso furihiisina waa kaa diyaarehe qofkii markaas bilaa guriga muuska galo dharka waaba u jeedaa inaan arradanahay dharka muu qofkii sii aan la labiste saaxiib adduunyada kor waxaad u qaadaa waa lacag warqadda afka layska mariyaa waa lacag kabaha dacaskaah waa lacag maxaa qaldan catarkaad isku barafuuninaysid saabuuntaad ku qubaysanaysid waa lacag wax walba waa lacag waa inaad ogoshahay haddaadan ogolayn dan xabahays xabeejinin iska bax ma ogolid laakiin maaha inuu qofku yidhaahdo maaragtay daawadii waan gadanayaaye serfiskaaga ma rabo maxaa qaldan maxaa qaldan daa mise adiga waxba kula ma rabo anaa waxsala rabo waa miya hadalku waa soo cadcadaada aad u soo cadcadaada toosha ku furan marka qeyr allah il siiyo af daboolan dahabaa la yidhi haddaadan waxba maanta naftaada u ogolayn birina ha qoomameynin qofnana ha ku eedin anigu maanta haddaan wax u baahanahay haddaanan aniga waxaan u baahanahay doonan oon danteyda u hurin oon qarash u hurin oon waqti u hurin oon jacayl u hurin oon nafteyda ku qancinin dan ma ii imaanayo wix adiguna seymaa tahay ma fahanti haddi kahore idii kaga sheekeeyey malab buuraha himaleya laga soo guro malabkii marka warqadaas yaro hortiina taala bal fiiriya waa malabke marka malabka buuraha laga guro waa buuro dheedheer qofka hadduu somehow sibxado ama bahasha la go-do waa xarga yaryar oo laysku xirxiray bahasha lagu fuulay waa xarga laysku xirxiray markeedii horena qofun baa naftiisa u huray oo buurta si caadiya gacmihiisa darbiyadeeda ugu qaqabsaday dhabarkana ku siday maaragtay xarig laga sameeyey jaranjaro qoryihii culayskii wixii oo dhan meeshaasuu la tegey kabacdiyuu soo daadiyey marka dad dhuudhuubanoo adigu abuu kontan kiilo iyo ka yara baa meesha loo diraa weliba rag ah marmar way fuulaan gabdhaha laakiin waa laga ilaaliyaa maadaama ay ka uur jilcan yihiin ragga dhulka haddaa fiirisid ma arki kartid duruuraha korkoodaad martay dhirirka buurta bahal yaroo xarigahoo cawa oo laga yaabay qabowga faraha badan iyo qoyaanka iyo roobka ku dhacaayo inay jilacday hadhowna kula go-do ayaa lagu fuulaa malabkaas qaaligiisa lama goy karo caafimaadkaa loo ammaanay xabka xabadka ku dheganaa loo ammaanay waxaa loo ammaanay cudurada maskaxda ku dhaco fertilityga wax badanaa loo ammaanay qofka malabkaas gadanaa lacaguu ka tegaya hadday lacagu wax sheegayso qofaa naftiisa u huray haddadaanan idinla hadlaayo qof halkaas inuu ka duulay oo meydkiisa dhulka uu dhiig camaloba noqonaa dhulka hadduu qofka kusoo dhaco sida isbiidka uu dhulka ugu soo dhacay laftiisaa hoo isku dhegan la arki maa qolofkiisa
oodu maleysid amba dhaxdi lagala baxay qolof yaro maqaar lafna aadan arkayn sida u budoobay aa dhulka laga qaada subxaanallah halkaas marka nafa u geysay soo lacag walba helo biilasha u baxsado marka qof walba wuxuu qabtaaho nafa u geysay haddaad meel hilib ka shaqayso haddaad restoranti ka shaqayso haddaad bas wado haddaad restoranti maaratay hoteella aada firaashto wax alaala waxaad qabato gabar soomaaliyeed maandhaweed ballanta dhiganaysay waa dadka diyaaradaha gudahooda ka shaqeeya hostess wy markasta korkeenay maraysaa diyaaraday saaran tahay intaasoo fit ee cirka jirtaa camalkeeda ah gabar kale basay wadaa ila soo hadasha basaska kowjajkay wadaa gobolada u kala goosho qof walba camala ilaahay siiya sax marka wax inaa naftaada u quurto waa muhiim ka noolow labadaada shilin qudaaraha ka gado haddaad baro kartana waa kukaasii dhexgaloo baro haddaad meel kale ka heshay barashadeeda ogolow qur-aanka ilaahay lacag baxso qur-aanka ilaahay isku aqri wax walba fariiyaa ku raadinaya haddaad tiraad dheexo waad soo fadhini waayo wax fariiya meel dheer kuma geeyaan nin xanuunsan oo macaan qabo karastarool qabo wadna xanuun qabo baa dhaktarka xaafadda waxaa layidhi ka daba wareega ka daba wareega maalin walba waxaa la siiyaa dawo yaroo shushuba oo waxba ahayn oo frii laakiin ah maalinta dambe waxaa lagu yiri dawooyin qaaliyaa jiro fiicana maad gadatid marka suura lacag ma hayo waayo hali waa laga aamus maalinta dambe uu soo dhuldhacay dhaktarkaa la dhigay dhaktarka markii la dhigay bu dhaktarki wuxuu ku yiri niyahow shekadaadu meel dheer uma socoto faamiligaaga la dardaaran waa liidatahay xaaskiisa waa wuxuu yiri dhagayso daawooyinkii qaaliga ahaa baan rabaa ma dhihin de dhaktarka ii dayriyay mugta waa tacbaanaan ahay markaasay tiri okay waa la helayaa ma isbitaalka lagugu keeni mase waa gurigaad lagu geyni markaasu yiri maymaymay isbitaalka ma raba inaan sii jooge waxaan rabaa inaan ka baxo arrinkaasi qur-aani wax lay doono okay arrinkiiyaa loo doonay dhaga adeegii cunto soomaaligana iska dhaafay wuxuu yiri qudaarii kariya maxaa roonay macaan maxaa u roon karastarool maxaa u roon wadna xanuun maxaa u roon dhagagagagagag xaggii xaggaa looga keenay ilaahayna waa caafinayay ninkii wax qaraar iyo wax uraayo iyo wax madow iyo wax qolofa iyo wax dareero iyo wax dawaay wax kaniinsa u liqay cunto soomaali asigana ilii dhag isku noqdeen bil gudaheeda shaqadiibaan buu noqonaa taagan yahay ninkii la dhahaa sakaraad baa tahay dhaktarkaa lasoo xiriiroy noo imo dhiigagaa laga qaaday maxaa kusoo kordhay caafimaadkiisii dhiigaga ila ayagoo ka barteen wax walba mugta haddaad dhiiglaanta xaggay uga jeedaan ilaa waa markay kuleeyihiin vitamin hebel kaa hooseeya sax waxaa la niyo maxaa samaysay ilaa difaacii jirkee sii liitay ee oxygenkaba ku yaraaye hirqaadaaye baa duulaaye cagihiisa isbitaalka ku yimid bakoorad xataa ma wadanin maxaa qarash ku baxay marka lacagaan innaba caadiheenaa ku baxday markaas wuxuu yiri waxaan ogaaday inay nafteedu tahay qaali asit maxaa samaysay waxba ma sameyn laakiin waxaan ogaaday inay nafteedu tahay qaali ee waa ognahay nafta waa qaali tayda waa qaali taada waa qaali maxaa samaysay maymaymay nafteedu waa qaali waxba ma sameyn anigu ilaahay baa wax ii sahlay inaan qaali ahayna waan ogaaday waa ishale muxuu daba taagnaa abuu raqiis maanta muxuu gatay the top marka haddaa gogashaada iyo gurigaaga iyo dharkaaga iyo ducadaada sadaqadaada cunnadaada waxaaga dhanba ilaahay baa wax lehe haddaa quruxsato qurux filo carwaa kaasa sariir qaaliya soo gaday qolka rinjiye nalal ku xira nadiifi dhulka qurxiya daahyaba wanaagsan ku xira daaqadaha dhaqe gogol qurux badan ha lagu rakibo beautiful sariirtaba ha ka kicinaa ku qabanayso tifiya derbiga lagugu dheji kara adoo sariirtaada jiif sad adduunka halkaas idaacadaha kala socon kartaa lacag saaxib haddii kale waxaa sariir qiiqiiqiiq keligeed muusig tumanayso aad ka seexana aad kasoo kici marka dhabarka waxaa umalaysaa laf dhabartaba inay ku kala qaloocatay markaad soo kaceysid marka saas waaye dhuuntaada qoyso lacagtaada dhuuntaada ku qoyso soomaaliya waxay tiri heer xamar weliba wuxuu yiri shilinkaadii gooskaaga waa laysbaraa qudaaraha insha allah doono haddaadan rabin inay da-du kugu soo degdegto xanuunka ilaahay baa keeno oo wax laysku sallido itixaana allahana caafiyo insha allah dhammaanteenba
jirka markuu helo difaac ayuu xanuunka iska difaacaa. Cunno fiican markuu helo ayuu xanuunka iska difaacaa. Cuntadeena aan cunno way u wacdaa, sokorteedaa badan, saliideedaa badan, burkeedaa badan, xanuunaadka yaryar oo dhan ay u wacdaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan intaasiga qaado haddaad awoodid. Aniga maahan oo hadda ila soo xiriiraysid, hadal macaan, salaan, isku duceyn, isbarasho waa ku kaasa. Dantaad iga leedahay haddaad u baahan tahay, insha allah waad heli. Xilliga aan weliba haayo oon shaqaynayo, xilligaan shaqaynayn habari sooriyaan ku leeyahay, dhiirigelinta u fariiso, ka cashir qaado, ka waana qaado, ka dhiirigelin qaado, hore u bax. Qayr allah idin siiyo gabdhaha la shaqeeya, insha allah cashiradiina hoosaan galeynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo. Adinka intaasaan ku dhaafay arrinkiina, ha iga xumaanin haddii inta lay dhageysto la diido in lay fahmo layla soo galo qubiyo qaca. Asxaan dambe oo qof qaabdaro u dhaqma aan kaga asmacaayo ma jirto. Markuu qofku u bareero xanaaq iyo aflagaado iyo hadal qudadla iyo hadallada aan qofka kale walaala lagu dhihin oo u bareero aniguna inaan qam afaarahaada ka sii waa u bareeraaya. Hana iga xumaani maamo, waana qof xunaa tahayna ay dhihin. YouTube-ka kama sheegin inaad isbedelaysid luuqaa dadka ku qaramsataa. Haddaba YouTube-ka sooma fadhino, xumaan may. Haddaad xumaan la timaado, qaramsiga waa badanaa. Dhankaada keligiis ma noqonaayo, dhankaygana waa noqonaa. Allah noo fududee. Aamiin ya Rabbi. Dhanka wanaagsan oo farxadda leh oo wax walba leh haddaad la timaado, Allah ii kasa inaan kula jaanqaado oon aniguna farxaddaas kula wadaago, khayraadkaas aan kaala shaqeeyo. Aad aan u jeclahay nabadda iyo farxadda iyo horumarka iyo uguuryada wax Ilaahay loogu xamdiyo oo loogu shukriyo. Allahana noo sahla dhammaanteen. Saaxiibyaalow, lagjarkaas waxaan uga tagayaa. Cafi caafimaad, ha iga xumaan inta si xun iila dhaqantid haddaan ka hadaba qaato, oon aniguna kaa joojiyo calaaqaadka inoo dhexeeyo oo aan inoo ogolaada. Nambarada laga helo waa kuwa hortaada yaalo, laakiin farxad unbaad ku soo geli kartaa. Ilaahayna xaggaaga waxsan ha ka keeno, anigana sidoo kale. Ma jeclo qof islaam in lagu xadgudbo, laakiin qof igu xadgudbaayo dambe oo aan ka asmacaayo ma jirto. Waayo aanba nafteyda xaq waxay u leedahay inaan dhowro, inaan xushmeeyo, inaan dadka qaladka ku sameynaayo aan ka qabto. Adiguna xaq waxaad u leedahay inaa waxaa ku faraxsan tahay un halkaa ay ka dhacdo. Markaan wado cashirka hoose ee private-ka, Allah i garadsiiyo. Video walba dad cusubaa soo galo oo micnaha fahansaneyn, in aan idin dhaho cashirkan waa private, qofkii u baahano nambaradaasaa laga ballansan karaa insha allah. Haye, intaas haddaanan xasuusanin, raalli ahaada. Habka lay helo waa idii sheega, sooma. Habka lay helo waa sidan: isku duceyn, iswalaashi, isbarasho, isku xudwaran iyo wixii lamid aho kale insha allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waxaan idinkula taliyaa waa talo, haddaad rabto waa qaadan kartaa, haddaad rabto waa ka tagi kartaa, qasab kuguma aha. Laakiin qofnaha ku eedin waxaad adiga shalay ka ag wareejisay oo aadan u baahnayn inaad ku dhaqanto. Biriha dhihin maxaad iigu sheegi weyday. Adiga danahaaga maaha in lagu sheego, waa inaad garataa. Ilaahayna weydiista, Ilaahay aan weydiisano inaan danaheena garanno. Ilaahu danteenana garadsii. Qof walba islaamana Ilaahu tiisa garadsii. Waxaa la yiri weynaadaa wanaagsanaado. Ilaahay baa weyn oo waaxid. Qofku markuu garaadsado ayuu wax fahmaa. Laakiin markaasna waxaa laga yaabaa inay noqoto too late, iyadoo xeero iyo faldhaan kala dhaceen inuu qofku waayo aragsado. Hadhowna ay noqoto maxaa laga gaaraa? Marka bilaash looma dhihin buqaylka laba mar oo qasaara. Qofna qasab qofna kuma laha, laakiin hubaal, haddii aadan lafaaga wax u qabsanin way dhici kartaa inayna cid wax kuu qabanino. Indhaha lagaa fiiriyo. Inta badanna dadka waxaa la yiraahdaa aana lafooda u kicin, waxaa lagu sabarsiiyaa Ilaahayba uma qadarin. Amin. Ilaahay dadaalka lagaa raba eeda kuma laha, laakiin Ilaahay weydiiso inuu wax nuurka kuu saaro. Aamiin ya Rabbi. Salaan sara idin leh dhammaantiin. Lagjarkeena afeefta ahaa baatu nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Intaasuu nuuga egyahay. Qalad aan qofka qaadanaa male, anigana iisoo duceeya afkayga Ilaahay inuu waxsan ka keeno. Qof walbo islaamana afkiisa waxsan Allah ka keeno. Aamiin ya Rabbi. Warsan iyo weersan, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.